xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga cawday taliyaha ciidanka asluubta somalilan uu ku sifeeyey shaqsi ku kacay cadaalad darro waxaana uu sheegay inuu dastuurka jabiyey taliyuhu waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayaa hadalladiisii ka mid ahaa dalku wuxuu ku dhisan yahay isu keen haya waa dastuurka dastuurka haddii la ixtiraami waayo sharciyadda isu keen haysa waa dastuurka xabagta isu haddii la ixtiraami waayo dee nin walba meeshu ka yimi buu ku noqonaya nin walbina heerku ahaan jiru ahaanaya kanna in laysugu awood sheegto waa foolxumo weyn waxaa jirta dhakhtar maxamed jamaal jaamac oo laba xidigood lahaa oo asluubta ka tirsanaa taliyaha hadda meesha jooga xidhuun la leeyahay labadiisii xidigood wiilu adeer u yahay intuu shaqadii ka joojiyey buu wiilu adeer u yahay labadii xidigood ku xidha waa qodob ta labaad taliyihii madaxweynuhu soo magacaabay dareetada madaxweynaha ku magacownaa xafiiskiibuu ka xidha xafiiskiina wuu jijabiyey askarra uu ka dalbado waa ad baan ula yaabay awoodda dheeraadkaa meeshu ka keenay iyo meeshu kala yimi waayo nin walbi xaq buu leeyahay xuquuq buu leeyahay dastuurkuna waa kaas qodobka sideedaad baa sheegaya sinaanta muwaadiniinta idinkana waa ka dhiragsan tihiin laakiin waxaan qaadan kari la'ah edabdarada noocaasa weliba iyadoo saas tahay baan 100 qof u diray aanu tagnay waxaan ka soo bilownay guurtida oo guurtida golihiisa ku jiraanu ka soo bilownay ilaaheed baanu gaanay inaan madaxweyne ku-xigeenka u tagno madaxweyne ku-xigeenkuna uu ka gaabsado waxaa dhacday inaan wasiirkii u tagno cadaaladda wasiirkii cadaaladduna uu ka gaabsaday waxba ka qaban waayay maanta waxaa naga keenay hadalkaa markii aanu sanad iyo 2 bilood baanu is haysanay oo aanu intaa lahay warninka darajadiisa u soo celi adigu madaxweynaba tihiin oo maad siina madaxweynaa siiye soo celi awoodaad ku qaadatidna ma lihid haddana awooddiisii buu isticmaalay haddana awooddiisii buu isticmaalay awooddana waa dee dastuurkaasayna xukumaa runtii waxaan soo jeedinayaa kulley annaga guddigii ilaalinta hantida qarankaanu ma oran karo qof shaqo kama joojin karo laakiin daliilaha iyo xumaanta iyo saqajaanimada waan sheegaynaa qarina mayno waana soo bandhigaynaa shacabkana waan ogeysiinaynaa dowladaha dambena inaanu xil ka qaba ninkaas maadaama uu kheyrar mas-uul yahay dadnimo lahayn bini-aadanimo lahay waan runtii waan soo jeedinaynaa ta kale maalintii ugu dambeysay 2 xildhibaan baan isku raacnay xildhibaankiisu ahaa cabdi gaagaale iyo sheekh ofsiya runtii hadallo laaxina buu igu yidhi waan qaban wuxuu yidhi ina kaaga yar isxambeerka ku yimi waxba igalama hadli karti aniguna waxaan ku yimi waa loogyahay kol la isfaani maayo waxaan ku yimi cod shacab oo weliba aan dagaal badan usoo galay laakiin waxaan leeyahay awoodda uu ninkaas meesha ka keenay iyo suu u dhaqmay baan qaadan waayey runtii kan uu meesha ka xidhana isagana waaba nin liitaba isaga oo ku magacaaban dikreeto madaxweynuhu ku magacaabay buu haddana xafiiskiisii ka maqan yahay isagana waxaan u sheegayaa insha allah talaadada inuu xafiiskiisii kusoo noqon doono halka niman doono waayo dikreeto madaxweyne buu ku fadhiyaa madaxweynaana magacaabay cabdiraxiin axmed mahdi kelson tv hargeysa